kulankani ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda koonfur galbeed ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa ahaa mid lagu cambaareynayay xarigii loo geystay Sheikh Mukhtar Robow Waawo Masuur oo ahaa musharax u taagnaa xilka madaxtinimo ee koonfur galbeed, iyagoo dhanka kale eedeen dusha kaga tuuray dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedeeyay inay ka dambeysay qalalaasi iyo xasilooni daradii ka taagneyd maalmahan magaalada Baydhabo. Waa kuwan qaar ka mid ah jaaliyadda koonfur galbeed oo horkacayo guddoomiyaha jaaliyadda mudan ee Away Sheikh Muxuudiin oo ka hadlaya arrinkaas. Meen soo koynay ee arrin runtii eedan foolxun oo ka dheedi gobolka Kiigaan Baydhabo. Markii hore may lahaa inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ka dhimatay ilaahay naxariis, intii dhaawacna ilaahay bogsiiyey. Dhacdadadiidi dadaan macnaha shirqool ahaay, shirqool oo ummadaas lanka talagali oo la fadow inii laka afgembiyo geega roobowle may afduubna digidi milifri la afduubi. Shacabka koonfur galbeed Soomaaliya, madaxweynihii aad doorateen ayaa idii soo bixi doona, wuxuuna noqon doonaa Nelson Mandela oo kale labaad. Waxaad ku dooranaysiin xabsiga dhexdiisa. Waxaan la hadlayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu sarreeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan kaa codsanaynaa in aad dadkaa dhibaatada aad ku haysid aad ka daysid. Haddaadan wax u tari karin, dhibkaaga meesha ku daa. Maxaa jira adigaaba taadan la yaaban oo mooshin lagaa keenay oo aadan madaxweyne ahayn oo inaad dadka hortimaada aadan rabin? Tan kale may leedahay may dhalin injiiriyay koonfur galbeed, may leedahay maamulka lilii aad maamul hoobaadeeta, may leedahay intii aad wal intiiganaato xanaf intiiganaad rankin yowa maysi leedahay yani musharaxan hay yowa beesidiis gaadeen musharaxnimada 2000 lagu qaadi yani shahaadi musharaxnimo la sii, may leedahay yani taasi may cadeeyasay intii lankin tartaman ogolaayeen geeki lankiya lihiri yani caqliga bani aadamka diiday intii aad doorashadiis intii ka weydato walba maqaal dangaada ter ayon war koonfur galbeed si gooni aan ka dhiyo hayay khaasatan ka dhiyo hayaan, laakiin wal Soomaali dhum halka dhiida le waa haddii Soomaali ship haata sadii waa tashigoonayin haddii kahagar soda hayan war Baydhabo ka dhiyo hayte mulmahana deeras leeyin waa in ay ogaadaan lamlu ku hirsanaada doono majaro dictatorshipna tabusi waddanka bisheeno hayo waaye tuku cambaaray xasan haddii uu aanan jaaliyad koonfur galbeed Melbourne Australia haddii uu aanan inaan tuku cambaaray afduubkii linjeysidii madaxweynaha shacabka Mukhtar Robow olaha ku afduubay Baydhabo oo hadda xamar la kahaysan farmaajo ee khayr hubisin doon dheega haytan oo isin club konfersado haytan waysiin lagaha Mukhtar Robow sanka dhaqsa badan hay handhiyoy xoriyadiisna si degdeg ah ay hanka nabay meel isun ku sheentan kanaga dhibaatada isin jeesay tan raali galin ku biya haba isin dowlad hadda badasan. Ugu dambeyntiina waxay baaq ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo. Tumili tibilla December 2018 jaaliyadda koonfur galbeed ee magaalada Australia magaalada Melbourne geeki marduu koowaad may bataasiin daraase dhamaan maadidi ishaabki sidii gardarada ay tilinka dili magaalada Baydhabo oo ku mid ahay xilibaanki may balata inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Marka lamaad may ba cambaareyaase amison gacantii ku jeedidi gacantii ku lahaytay intii lihira musharaxa Mukhtar Robow ee intii dhibaatadan diidi amison ku dambeeyay taasna cambaareyaase may kale jaaliid cambaareyaase dawladda federaalka oo walaadhan ku dambeeyti oo aan ilaa haddan aan ku fiirsanay waan ku maanta wana shacabka sayti wili gumaadkii ku wadal ya cambaareyaas may kala cambaareyaas guddiga doorashada oo koonfur galbeed oo iyo dhibaatadan jarto oo musharax sho hirini wili doorashada si wadano baaqi guddoomiyaha baarlamaanka ee walba macnahayo aan dhumiso baaqan ayaa ku soo aadaya xilli ay wali ka casantahay xaaladda magaalada Baydhabo. Maxamed la soo yurifersal tv gayiga Australia.